ba magaalada soo yani waxaan doonaynaa report baan soo dirtay report baan soo dirtay report wuxuu noqday mid uu dad yani once dhinac ka raran waxaan doonaynaa ma waxa leedahay yani xaqina cid lala xisaabtay ma jirtaa laana meesha eeg marka tiraana ka mas'uul wax kasoo ka dhacda ka mas'uul ya in inventory meeshii meesha yaalay waxa la soo qoray iyo waxa meesha yaalay isbalaha ya sidii wax loo qaatay waa ognahay ya annagu waxaan doonaa marka idinku dhexdeenna ma xisaabtan ma tahay hebel ba meesha dhacay beeli la qays oo dhinac ayaga ya kuwa kala dambigood waa soo sheegteen soomaa annaga marka shacabka ma talna dhexdhexaadka waa ku jirnaa report waxaan rabnaa dhexdhexaad ah ilaa meel aad waad ka mas'uul tahay dhibaato ka dhacday ka mas'uuliyiinta meeshaas ma la xisaabtan ya wuxuu agmaray birgi dhowto saadiq waa keenay wuxuu agmaray isoo processku agmaray isagoon la geynin istoorka ciidanka xoogga dalka la geeya dibadda shambad baa taalla waxaa loo sameeyaa wixii amnigaana amniga loogu dhuftaa wixii militarigaana militariga loogu dhuftaa nambarka iyo qoriga qofkan oo la isku qoro marka procedure-ka iyadoo la marin ayuu ka saaray diriga imaaraadka tii hadda tii kale oo sacuudiga ani halkan waa hayaa oo lacagta konton iyo dhowr milyan oo lacaga ka soo baxday rabku waa anagu barrabka kula jirnaa maxaa naga qaadi kartaa barrama geysan intii aan ka dhegaystay maanta wasiirka wasiir dowlaha taliyaha ciidanka waxaa iiga muuqatay macluumaad badan oo iska hor imaanaya mara ay ororayaan haa mara ay ororayaan maya markii la aqriiba si yaro kooban ama iyadoo dokumenti leh ama iyadoo jawaab lagu qanci karo arkan bixisaan halkan waxaa ku cad su-aalaha qaarkood waxay u baahan yihiin inaad keentaan wax caddaynaya waxaad noo sheegtaan maydi soo raacay sheekadan detailiskeeduna waxa weyaan hubkii soo galay waxba kama yaallaan waxaan halkaba ka baxay sidaan ay tahay waa wax oo record ah oo inaan record u haysanaa anika shaqsigayga inaan wadala shaqeeyo horta raalliyanka madaxa labanamada laga soo tago annaga kolliigaan nahay wasaaradda aan joogay inaad ii sheeg oversidki aad xaqa ku laheedeen inaad heshaan rabaan taasaan wax ku toosin karna aad maumaasantaynnoqonwahalkeeda structure wax ayaa jira aabaha iyo inankiisu m yes inay familiga ku wada jiraan oo ay is-ixtiraamaan waa wada shaqeynta ka mid a laakiin nin kastaaba rool buu leeyahay annaka rool baan leenahay idinku rool baan leedahay isku mid maba noqon kartaba ya inaan taas aan fahmno structurekaas ayaa kasii muhiimsan oo haddii xataa ninka saaxiibka ad haduu ku sheego inaad khaldanta kasa saaxiibkaaya haddaan idin qosolno sacabka idin turno dhaa sii socda oo mushkilad idinkana meel baan ka tuurana khaldan annagana shaqadii ma qabsanin dalkana meel ha marka intaas marwa inaan sheego liibaan gudoomiye ku-xigeenka dabadnaan hore socono isaga iyo taliyihii ciidamadaba in aanu maanta wax walba bilaabayna aysan horey u jirin maadaama wasiirku uu dhawaan la wareegay wasaaradda waxaan aaminsannaa wasaaraddan inay hore u shaqeyn jirtay in dokumenti lagugu wareejiyey in wasiiro ay kaa horeeyeen waxaadna leedahay haddaan wax walba bilaabayaa oo wax dokumenti oo aada la wareegtay iyo nidaam hore u jirin miyuusan jirin arrintaa bal iga jawaab su-aalaha qaarkooda waxaan filayaa inaysan dokumenti ku qorneyn oo meeshaan ku qorno aad i weydiiseen wax oo legitimate ah oo wasiir intuu qoray oo meel geliyay galfeel aan kala soo baxay maaha qaarna aad i weydiiseen documentation ay leeyihiin wixii documenti oo meeshaas aad ku leedihiin oo oversidka aad ku leedihiin waa idin siinayna waa idinla wadaagayna annaga inaan ku cusubnahay ma qarsoon challengega jira markii oo horeyna horey u jiray oo saaxiibadeeda wasiirkii iga horreeyey oo ka mid ah wasiirada naga horreeyeen iyo wasiir ku-xigeenka naga horreyeen ba ay ku soo mareen oo weli taagan caqabadahaas sidii aan ugu bixin lahayn waay waxaa annagaan ka sheekeynayna ama anaan idin soo jeedinay laakiin wixii documentiya waa laydina wadaagaya aad umaadsantahay waxaa kaloo jiro wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasiir dowlahaba oo khaasatan wasiir dowlaha sidaas sii joogay meesha dhacdooyinkaan dhacay rag baa sameeyey raggii xilkaa laga qaaday ciidanama lagama qaaday ciidankay ku jiraan way taagan yihiin waxaa loo baahan yahay dhacdadaas meeshay ku dhacday ninkii mas-uulka ka ahaa in la keeno meesha guddiga loo keeno oo cayaalka inaan dishiisa aan ka wada gaarnay ka mid ahayn taliyaha uu joogo anaa taliya adiga waad maqnay soo maha arrintaa ma ka dhacaysa
نكي ماشى بركة واحد سمي مسؤول في كاها وحلك أكلوا ريكتي سمجو ها هدو عيد كنت سيئا هلك هدو عيد كنت سمين جيت كا عمرين عمرين ولا كيني لا هانتو ما ضيض واي ضد ضد نفط الكوي واحد ضد إليهما كو تنكلا سكتر هذا حيلا ويدين لي وحاكم إذا خبك وماشى نسوقله سكتر هذا سيو قارن يا يعني مكنت جواب كنت ذيك ذيك كنت جواب لا سقوا كان أرجنا إنه تليها إنه وحكي قفته هاد سو وزارة ده خاص معنا تليها وزارة ده كم وينا وقاب كم إذا وزارة ده واي وقابل سان قاب كتلس كأيضا كحاجة ذلك ما يا رنتي برضو مع السنة دي قابت اللي حد جينا لقى كيني ماشي يكود بيسي إيو تي النقابتين ته سيبر بيسي جبوتي لقى كيني كوبا مقالة سوق يعني واحد دوني لنا ريبورت بنا صدر تل سوي ذا ريبورت بنا صدر تل سوبر ريبورت واحد نقضي بدون شد بدد يعني ونس دين عكرر واحد دوني لنا ما واحد لا يعني حق إن عد لله حساب طيب ما شرته لأنه ماشي إيك بقى ترى أنا كمسؤول واحد كسر كده على كمسؤول يا إن إنفنتوري ليه ماشي يا اللي واحد لسوق قري يا واحد ماشي يا اللي اسمها يا سيدي وحلو قاتي وأجنة يا إنه واحد دنا مركز إذا كل واحد إنه ما حساب تنا متى هيبة هبل بمشي دعي بيني لقيس أردن عيجا يا كل كله دب جود وصوص يكتن سمع أنا كمركز شعب كم مثلنا لحد حاتك وكل شيء ريبورت وحرمنا لحد حاتة إلى المال أدوات كم مسؤول تدبات كده عدد كم مسؤولين تمشس ما له حساب طبعا يا كسر دو وزير بسم الله أفرال ما أنت سمعت حبيت أقول سيدي حنيل إن أنا وحنا وناك جوابنا يسوي حد عين عمل سيدي وحد عين قدمينا برا منك وزيرك أمنيك وزيرك عشانك ها هي إذا عاد قلي إن لو رجيا إذا كا وحقرنا في كل كذا اللي هي اللي حرض الجوردة لكن تايم يا وقتي من المشي ماي سكن عانوت يا وقت تجي حرب وحوي مدي ميديا وحوالك كعدي يسوون وزارة دون إن يسوون يسوي وزير كأنا جوا مرة لكن أنا هفنا أنا عادي أمر سات تي في وركي سو وركي يجي حرب ولا وري سكون ترسم وحيالة سوو عن أدير جروبين هذي مسك بحامو في كوب الدليلها أريمها صوردا أيضا صدح وحقيقي راي برام السركانية يقولي سفيرك إمارات كأطل دكمنتك وهايو إفنت ريجي بيشي عليه كرسو ريك هنقول أنا متجي قبل لما أودي ده هنقول أنا نكاس هي إمارات كاس أنا متجي كلاش ما أكتي سامر وكي بيقولي عنوت بقى لو وريجي مي هاد حرد يروح يقول ليش بس وكي عنوت كيس أسي يروح لها كتير لو عشان بعد يصوع يقولي تك سفارة فينتريا وعيانا بس وسع الله سعى ورقد بكفر يا مركا يا قوة أنا يجي هان قبرنا الله شغل سر عنا ما يصير تكلم فينتريا يسوي ريتي ورقده يقول ريتي عنو ده أنا حتى أفهم وسفير كيمارات كو أنا فاهم كرين حتى وحيابها سيد حقوق قريب ما بركة ركوب كود يمشي على صعود هي يتفهم كتا يمشي أما ماشي يلا أنا يروح له ما كان سفارة ذاك الصبح هاي أنت أنا شو بس وقاري إن حبض واحد قبل عن تحرض هاي هاد مؤامرة عادية
أنا وان دريمي مؤامرة أنا لوري مؤامرة أي نمان كان يسافر وقرشي يبقى استيقى كلام ماشي كلا واحد نيكي كان كوكيل كوزارة وقاها أنا إنفورميشن كالصحة وزارة ميسي نيكي عانو الدنيا كالي كيلي ماشا أبصير نصبه كان النور هذا النور نوتشوغي وكيل كوزارة مركا تراب أيان برتنكا وقال لنا أنا كده بالي كريم ساس يقول عادي إنه وحي كلوا ويند هوها سيد عادي يقول عادي إنه إذا ماشي ورجين حب ذاك كده عادي إنه يزدلي وحي كده بوب ماشي كده عادي هذا سوى من فرسن بقى يا لشيء يا وح كلي يلا قبتنا وح هاد نور بقى لا سوى قبتي ما دام سوى وكيل كوزارة ده يدول دينها وحقا والله حلا النور نور سكسي ده ما كده ما في برس الوحقا مدحينا لسه مدحينا أنا وياه نكي لورنتي لجرد ميش تجنا وحربورا أنا وأنت أنا وياه وزارة ده وزير كل اللي مو بذاقين أنا أقول لك مهلين لكن سيدا وحد عينك ساكت فاسع وحنا وين رتين وحنا وين قلب كل مسح هذا يعني وحنا وين قاتين وحصارتين مراكيبتا وحنا وين كرهبين مرك أفين تريج مرك اللي جوه ريتشينيو وأنا الحريدي شو كده سمع أو الله يقول هذا عاد تجريسا ها دكومنتي حبيسك برايم مسك حبيسك من فينا كل جيم دكومنتي 100 سعر ها وصح كفر لا ترى صح أوكي and وذا الوزير أنا ما قرنت كرو سيدا يسوع قال كنا قلنا يسوع هنا دكومنتي هذا كل كان عسنين وقال إمن كسيف يا عمو وش الرحبي waxa ku qoran aadan ogeyn inay jiraan in kale oo aan sidii asoo qadimaysan ka habboonaan lahayn ee ka soo tagta may kama habboona may kama habboona kama habboona horta haddaad naga dhigtaan deed sanadkii mareekanka marka aniga hayga dhigin inaan nin dambiilo ku galayo qaybtan lixdamaad waxaan ogahay aniga inaan waxba la siinin dowladda goboladan iska bedawarkeedaba marka hadii lidi adigu inta lidi ku siiyo muxuu aha waa la siyaa meelaha kale waa la mid saanan aaminsanahay sida midda koofur galbeed taalo inay taalan la aaminsanahay waayo sida gobolka bakool oo kale ciidankiisa waa ciidanka marka la yani statistika la sameeyay ciidanka ugu fiican boo noqday muxuu aha national army saddex sano ya tarxada 20 santuuq oo aa ka ah ayaa la geeyay qor lama siinin dhar lama siin kaba lama siin waxba lama siin haddii meeshan ay ku qoran tahay qaybaha la siiyaa muxuu wixii bay qaatay meeshan ku qoran tahay marka se isu dabaleysaa madan wasiir aan tagno bakhaarka aynu tagno inuu committee yaanakii wasiir aan tagno wixii lagu bixiyay record-ka oo dhan soo qaadano waxa sheegaysa waxaan kale wada wakiil inaan iftiimiyo maadaama uu noo sheegay in loo qeybiyay maamul goboleedyadii ciidanka federaalka ahaa oo meelaha qaarkood ay ka joogaan qaybihiisa kala duwan annana aanu ognahay bal iskada rasaas iyo hub loo qeybiyay xataa taliyihii ay soo magacaawday federaalka inuu sa tegi karo meelaha qaarkood sida ka dhacday Jubbaland oo kale arrintaas kulley waxaan u maleynayaa waa arrin aan u baahnayn in laga sii niqaasha marag mudoonta ah warkeed inuu halka ku cad yahay laakiin waxaanu kaga sulgaaraynaa waxaanu tegaynaa magaranaysa qeybihii ka mas-uulka ahaa sidii saadkii kaydka qaybta kaydka oo aanu ka dalbanayna dokumentigii ay ku bixiyeen emailihii ay gaarsiiyeen iyo taariikhdii ay magaranaysaa bixiyeen waa ma santay wasiir walaalkeen si fiican u soo haa way shaqeeyaan faction way weeyaan marka inta aan arkay waa qoryaha aakaha oo wali faahfaahsan sida ay ku cadday laakiin waxaan soo jeedin lahaa teamka guddi xasaaran maadaama confidential ay tahay meesha hal tago qaababkii emailihii ay ka baxeen marka waxaan u soo jeeday waxay tahay in la soo xaqiijiyo oo aad aragtaan dad boo ma santin marka jawaabtaas meesha inaan uga baxno أنا أقول شيء أنا أبغى ما قرية جميلة لكن وقوة أفضل بنيكي قاتي يعني كي يعدوا يهاي ويكو قرنتها
wasaaradda in hoos yimaada markii hore ahayd laakiin cabdalla buu ogyahay laakiin madaxtooyada xafiiska amniga ka tirsan oo la cunaqabateynta hubka ayaa jira waxaanu u qornaa end user waxa la yidhaahdo end userkaas wuxuu u diraa security council-ka waxaana loo ogol yahay marka warqadaasi naga baxay 7 gudahood inaan ku keensanno okay markaan keenno dibitaan haddana waxaanu u qornaa xafiiskii inay alaabtii noo timiday noocii noo midaynay intaa wiya wasaaradaha la siinaya ama gaashaandhig ha noqoto ama amni ha noqotana waxaan ka rabnaa qofkii la siiyey horta waxaa la sameeyaa marka wuxuu agmaray mergii dhowto saadiq baa keenay wuxuu agmaray isagoo brosesku agmaray isagoon la geynin stoorka ciidanka xoogga dalka la geeya dabeeta shaambad baa taalla waxaa loo sameeyaa wixii amnigaana amnigaa loogu dhuftaa wixii militarigaana militarigaa loogu dhuftaa nambarka iyo qoriga qofkan oo la isku qoro marka brosijirka iyadoo la marin ayuu ka saaray markii dambena lagu qabsan ina dib baa nagu soo celiya warqada broseska horena ma marin markii dambe aanaa saxay wuxuu dhaa hadda iminka 2700 oo qoriyo kalaan keenay oo jibuuti laga keenay 2700 waxaa noo timiday 2600 700 oo qori waxaa leh gobolka banaadir ciidanka booliska gobolka banaadir baa iska leh laakiin dalabka waxaa samaysay wasaaradda gaashaandhigga anaga saxeexnay markay soo galeen wuxuu ka codsaday taliyaha 700 qori in lagu wareejiyo warqad official ayay sikiyo qortay taliyuhu maqnaa marka wixii oo dhan hadda bureaucracy-gii caadiga ahaa waa sax yes booliska hal qodob maadaama oo hub u kaadihe ayaa la xayiray wasiir maadaama la garab maray brosijirkii UN-ka warqadii loo qori lahaay oo markii hubkii la keenayna intaan stoorka lagu habeyno lagu shaabadeyno hay-adihii lagu kala waxayna laga soo saaray saameyn intee la-eg ku yeelatay cunaqabateyntii qoladii monitory group-ka maxay dhaheen hal sanay inay dib loo dhigaya naloo sheegay ayaa quman ama aboon ake bistoolad daba miishaar dashiike all small arms cunaqabateyn lagama saaro wax shaqana kumale mana kusayso horta dhegeysade maya horta ma ogeyn lagu runtii de u kaadi anaga hal shiyana laga rabaa waxaana laga rabaa oo iminka cunaqabateyntan oo lagu haya waxa weyn in la ogaado dalka waxa hub soo galaya marka taa la isku haysa soo maaha taa waa saxnay waa kaa qori kasta taa security council taa aan imikaani siinay ayaan u dirnay safiirka jibuuti u jooga iyo safiirkeena soomaaliya abukar baale waa kaa qofkii qoriga qaatay nambarkii qoriga wixiisa waa ciidan waa ciidan nambarkiisii nambarkiisa qofku leeyahy waa 2700 qori ma waa ka baxan waa ka baxan waa iska sheeg waxaas waa siyaasa may maaha ma shaqa kuma leh maha shaqa kuma leh waxaan is horta waxaa weye reserve ay ku jireen sidii la rabeen ogamaysi jawaabe qiimeyn guud waa civilian oversight-ka guddigan iyo wasaaradda wada leh civilian oversight-ka guddiga iyo wasaaradda wada leh waxay ku wada leeyihiin taliska ciidanka dadka hubaysan oo uniformka wata aniga markaa arka wasiiradeenna uniform wata aada ula yaaba madaxweyneho uniform wata ra-iisul wasaareho uniform wata maya wax dhiirigelin la yidhaha maleh looguma talagelinba looguma talagelinba civilian wasaaradda gaashaandhigga dal dimuqraadiya civilian isugunaadar wax yar isug xagayo civilian ma wax yar baan iska dhadhacsiinayna civilian oversight-ka waxaa loogu talagalay that uniform inuu ku taageero inuu ku dhex joogo ku kontroolo dadka uniform dadka
ما هي مركز مال دجال وشيش وحاس اللي جاب غيوال لكن لكن حروي كان مركز التجوا نركب ولا سكج الشظاية كبه أنا مركب وحنا مثلا هاي يعني سيدي اللي خبينه هو ما يصح أقرب حين وزير كس جوابه يوحي عن كسو بيني تليه هو صادر ويري هذا هو هيستا كوبي وأقربنا سيان أوركور قرينه وحاس وحي كله أو إيفيدنسيا أو إيرادين دوكيمنتي قيمنا واهينا قيمنا ما هينا وأوجب بهنا سير بوركنا أي أيو دعمش يا إيفنتريج إمارات تي تي هذا تي كله أو سعودي كا أنا قال كان واهيا وطلع عقده برا كونتون إير ربك واه أنا كبر ربك كله شرنا محل لقى قاعد في هذا برا من جيسان مارتن لقى جيسان ما إسترو جيت كي ميسان لو سعود انا واخ ويان حقا اي وزارده غاشانيغي اي حسن هلا قاده ميس ما لغا ما قاده كرتان دد عيلكي تكتان نتا انا و خيان اوغا اوخيل هرتا وحان ربا قسين كره وحان ربا سبن كره ما فهمت وحان ربنا اوت كم كهوران انو شيغ جيت كي ميسان لو سعود انا واخ ويان حقا اي وزارده غاشانيغي اي حسن هلا قاده ميس ما لغا ما قاده كرتان دد عيلكي تكتان نتا يعني هوبكو رصاصته وحي ولا نمبر هيك لهذا مليمتر سيلاو يعني غربه 28 مليون لح مليون يا ها 7 شيك اي قرغان كل قول مركه ورقدي اي صحيحين صحوه بول تواس 3 كم دنا مركه غودهان غودهان لحدي كن او ما ركتي عيدك ما سو كردين كرت ربدن مجرى hubkiin waabax disana marka waxaan rabno waxay tahay dawlad goboleedyada wax la siiyay dawlad goboleedyada wax la siiyayna in de wax cado wax la siiyay cadiin oo la yiraa 2023 la siiyay rasaasan tirada badan maliska boq maliska ziyaranaya miskan noo oolaysa rasaas waxa lagu taragalay dalka in la xoreeyo waxaana dalabtay dawladdi tan ka horeysay ayuu dalab ku aha in dalka lagu xoreeyo oo lagu dagaalamaan lagu taragalay marka waxa soo dhameeyay waxyaalaha ciladaha jiray noqonaya laakiin waa ha saxwa saxwa anu kulli waxaan rabaa inaan soo yar koobo haa fadal okay waxaan rabaa inaan soo koobo intii aan ka dhageystay maanta wasiirka wasiir dawladda taliyaha ciidanka waxa iga muuqatay macluumaad badan oo iska hor imaanaya مرأي أوريان ها مرأي أوريان مايا سأل سعطان أنا وحسبنا قيمين وحنا كده يارنين الربوت مرة بنو إلى نقولنا دد لنا عجن جيرة أما لنا عكلي وحكي إيجي الربوت كأسرع وحنا ربنا إلى نقص علينا قعبرنه وحيلها أنو شكتين وحيه هذا وحير كيرة هو أنو حنا أركا وحي أنو شكتين ما تقول هن وحنا وقنا عكنيه إنه هويلاته su'aalahan la idin soo gudbiyay horaa la idin ku keenay inaan isdul taagno oo waqti inta la eegay inuu qaato mas'uuliyadda waxa ku leedahay sababtoo ah waxa ahayd in soo diyaar garowdan su'aasha markii la akhriyo si yara kooban ama iyadoo dokumenti leh ama iyadoo jawaab lagu qanci karaad ka bixisaan halkan waxa ku cad su'aalaha qaarkood waxay u baahan yihiin inaad keentaan wax cadeynaya waxaad noo sheegtaan maadaa soo raacay